dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in kuxigeenkaasi lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo bishan 14-keedii ka dhacday tuulada loo yaqaan Xidhiidho oo duleedka degmada Qandale ee gobolka Bari ka tirsan ee Puntland. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay taliska militariga Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Africom waxay sheegtay in ay dileen Cabdixakiin Maxamed Ibrahim oo lagu naanaysi jiray Cabdixakiin Dhuqub oo ahaa ku-xigeenka hoggaamiyaha Daacishta Soomaaliya, kaasi oo hore xilkaasi ugala wareegay ku-xigeenkii hore ee Daacishta Soomaaliya Mahad Macalin oo sanadkii hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Africom waxaa kale sheegtay in Cabdixakiin Dhuqub mas-uul ka ahaa howlgallada maalinlaha ee Daacishta Soomaaliya, qorsheynta weerarada iyo dhaqaale ururinta gudaha Soomaaliya. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo uu hoggaamiyo Sheekh Cabdiqaadir Muumin waxay saldhigyo kala duwan ku leeyihiin oo ay ka howlgalaan gudaha Puntland, waxaanay mas-uul ka yihiin toogasho, qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ka dhacay guud ahaan badalka Soomaaliya sanadkii 2016. Si kastaba ha ahaatee, duqeyntan diyaaradeed ee Maraykanku ku dileen Cabdixakiin Dhuqub, ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya, ayaa ah kii ugu horreeyay ee militariga Maraykanku ku beegsadaan kooxda Daacishta Soomaaliya tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii 2017. Cabdiraxmaan Arab Dawud, Warar Korea TV, Hargeysa.